waxaa maanta ku eg muddadii 14 cisho ahayd ee loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 16 kursi ee taala deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubaland. Guddiga maamulka doorashada Jubaland ee SID ayaa 15 bishan shaaciyay liiska 16 kursi iyagoo sheegay in lagu qaban doono 2 toddobaad gudahood. Guddigu xilligaas ma sheegin halka lagu qaban doono doorashada maadaama aan weli xal laga gaarin doodii ka taagneed magaaladii loo asteeyay ee Garbahaare, xarunta gobolka Gado. Kulamo badan oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo dhamaaday isfaham waa iyo in aan la isku raacin halkii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta taala Gado. Madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland, xubna ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Jubaland iyo duubka dhaqanka ee ka soo jeeda Gado ayaa ku kala qeybsamay in doorashada lagu qabto Garbahaare iyo in laga wareejiyo oo la geeyo Ceelwaaq ama magaalo kale. Madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo siyaasiyiinta taabacsan waxay qabaan in Garbahaare ay joogaan ciidamadii uu geeyay madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiis in aysan suurtageli karin in Jubaland ay doorasho ku qabato maadaama aysan gacanta ku haynin maamul u joogin gudahana aysan tagi karin guddigii ay Jubaland magacaawday. Garabka kale ayaa ku doodaya in aan laga gudbi karin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya isla markaana aysan jirin qof ku dhici kara in magaalada Garbahaare uu ka wareejiyo doorashada sida aan ka soo xignay ila wareediye ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gado ee uu dhisay madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in doorashada lagu qabto meel aan ahayn magaalada Garbahaare. Sidoo kale waxay diideen in magaaladaas ay yimaadaan guddigii qiimeynta ee uu magacaabo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wakiilada beesha caalamka oo qayb ka ahaa dadaallada lagu dhammeynayo dooda ka taagan qabashada 16 kursi ee gobolka Gado ayaa dhankooda weli aan ku guuleysanin inay xal u helaan doodaasi. Maalmo ka hor, xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa soo jeediyay in kuraasta taala Garbahaare lagu qabto magaaladaas, laakiin koor dhinacyada isku haya loo qaybiyo wakiilada ka imaan doona gobolka Gado. Soo jeedintu waxaa qayb ka ahayd in Villa Soomaaliya la siiyo 8 kursi, Jubaland la siiyo 8 kale. Dadaalkaasi oo ahaa kii ugu dambeeyay uguna rajada fiicnaa ayaa sidoo kale ilaa hadda dhaqan gelin, waxaana la sheegay in dhinacyadu aysan soo jeedintaasi qaadanin. Sidoo kale, qorshihii maamulka Jubaland uu ku damacsanaa inuu doorashada ku geeyo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gado ayaa iyagana guul dareystay. Guud ahaan, doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qorsheeyay in lagu dhammeeyo ilaa 15 bisha Abriil ee sanadkan, waxaana ka dhiman 17 maalmood oo keliya. Jubaland waxaa ku dhiman 16 kursi halka Hirshabeelle ay ku dhiman tahay 10 kursi. Wararkii ugu dambeeyay ee aan helnay waxay xaqiijinayaan inaysan muuqanin rajo dhow oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono doorashada ku harsan maamulka Jubaland. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.